كاديان حقه ملعن شرعنا ملعن شركة الدنيا أو كل رنكرتو كل رنكرت على مجري تاني الشيز كان عصير سياسة دفاع بلشوا أي لقلان ما بلقوا بلا إذا مجريتو واي شيز كاسي واي فالد واي شرعنا معها وعكرية شرعين كرا ومدحوين الصومالي وحتى كم الجار عين حتى مدحوين لكم الجاري مسعيح كرا وحن مركا وان ودلك اللي دكذان يوحن اللي بحيه ودن بوقتي حسن نعم حسن شيخ ويدعين إساق عيانا بحيه إساق عيانا شركة قاطي إساق عيانا كمسولها حاند بودا ماركتي إن وحل وحي خلق وقلعي وحي مزدوامري وكو أذاني ما بلقو بلا يتضع واي مدحوينا الصوماليا ضرات وحويري إتوبيا بطء مدي الدنين لكن أنقح نلم عاملانو haddana wuxuu leeyahay markayse taaka uma ogolin sidee la isku waafajin kara iyadoo waxa la isku waafajin kara waliba iyadoo wali haddana Turkiya uu u socdo 30 bishan dawladdiisa dawladda Ethiopia macnii uu rabo inuu la heshiyo uu raali gareeyo sidee la isku waafajin kara Hassan hadaladiisi la isma waafajin karo laakiin waxa kaliya lagu qexi kara waxa weey markuu leeyahay Ethiopia xumadiidan waxa weey wuxuu doonayaa ee Itoobiya kareysato isaguna lacag badan ka helo waxa uu wax walba u sameeyo xasawadiin lacag waa abdi dinaar dadku nabi ku sheegay sallallahu alayhi wasallam marka Itoobiyana way diiday way Itoobiyahan kuma aragay dad lacag ka ciyaar ku bixay ma aha waxay doonayaan inay waxan ma aragtay ama ay qasin kale ku qaadaan ama ay Soomaaliland soo maraa maamul goboleed soo maraa ma aragtay marka lacagtiiba u diideen marku saaleeyay marka soo xasan marka uu qeyl qeyliyo waxaad moodaa waxba lagu seen maaya lagu yiri asay ayay markii uu leeyahay maareeyay dhinaca kale ee Itoobiya waxba uma ogolina taana Soomaalidu iska gadeeyay oo liiskii shaatiga uu daniga noo gashanaya marka xasiya xasan wixii soo dhawn waa lacag maareeyay iyo wax la xaraasho deeqabuurii waxaas dhan baa ka yaa ka maqaatiya marka waxa way macnaha lacagtii markuu ka waayay ayuu wadan iska gandhigaya laakiin waxa ogaata waxan intii nin walba madaxweynihi intu baa fadhiyo wadanka waxa la gato iyo waxa la kala dawmariyo iyo waxa la qaato isaguna ogeyn madaxdiisa hoose kuma dhigan karaa sida dartii aad Itoobiya lacag uga way waana waxa ugu xaraaqay way laakiin madaxweynaha erayga ugu horeeya uu yiri waxa weeye waxa i dhigtay in la ilayahay Hassan badda inuu maca in la dhiibo ma diidanay laakiin in isaga uu dhiibo oo lala macaamilo doonaya middaasa i dhibtu yiri waxaa loo fasiri karaa hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya maraha mar kale Soomaalidu iska gadeeyaa wuxuu iska dhigayaa inay maareeyaan dhibka Soomaaliyeed dhibayso arrintana maareeyay oo tunbay ku noqotay rajana kama qabo inuu teendada soo fariisto dhulka Soomaaliyeed ee uu maareeyay bilicada ku gaaray oo antidii guurtada ay ummadu lahayd tiri eriga Soomaaliga Ingiriiska real estate baldaha dhulka la kala gadanayo Soomaalidana waxaanu nidaana antima guurta afiri lacagtu waa guurto ee milyan dollar aba haysta hadii oo shilin Soomaali ama dinaar hadii sarifka lagu qalluuciyo bari faqri baa tahay laakiin haddaad sare iyo guriyo leedahay iyo deegaan leedahay wax kasta kastoo qiimo jab ugu dhaco lacagtii iyo wixii dhan waa antima guurta wax kale kamid ah dahabka iyo xoolaha nool marka waxa waa macnaha Soomaaliduna xaggaas aad bay u hanbaareysay waa inuu ka gubto asay yeeshay wax iska dhigaya qof maareeytaana ay lahayn waxaan isaga maareeytay yadoo ay ku rooyay bixiyay waxaan u dhaneysaa ku soo qolucinaya heshiiskii aad ogtahay isaga iyo fiqiga ay joogeen iyo labadan oday ee maareeyay Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Gaayeen iyo Muuse Biixi iyo Umar Geele meeshii joogeen degada Itoobiya waa saas lacagta lagu heshiin waa sheekada la qalo cabtay waa la isku qayay waa la doomaray Itoobiya aan bay ku tahay sababtay taariikhda Itoobiya heshiis bay Italiyaaniga la galeen 1884 heshiis shirkii Berlin oo ahaa macnaha in dhulka Soomaalida maaragtay iyo meelo badan oo kamid ah haddii ay ku rooyay Italiyaanigu qaato xabashada heshiiska waxay ku qoreen fartoodii hore la oran jiray geeska sidaa darteed fartan xataa far la fasiri kara ma aha markii meeshii isku yimid heshiiska waxa ku qoran Italiyaanigu iska ma jirinba waa been marka waxa waa macnaha isaga iyo haddii ay ku rooyay dhanka kale ee Soomaali way soo gaayeen heshiis baan lagu hayn la dhaco dhulka Soomaaliyeed degan laakiin lacagtii iyo maalkii lagu heshiin way markii lacagtii iyo maalkii lagu heshiin wayna isagu waxa way qiiqay wadaninimada isku qariyay waana sababta haddii ay ku rooyay uu uga horimid nimankii ay dhulka wada bilaqaysteen way waxaan aadi doonaa qadar ayaan aadi doonaa 22 bisha July
waxaa qorsheysan in dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan uu hoggaaminayo iyo Al-Shabaab meeshaas ay ku wada hadlaan 3000 oo erga ah ayaa shirkaasi ka qayb gali doonta oo dal iyo dibadba ah way ogolaadeen dowladda Soomaaliya ee macnaheedu Xasan uu hoggaaminayo iyo Al-Shabaab ba haddii meeshaas ay isugu tagaan maxay ka wada hadli karaan bay kula tahay heshiis hadii la yiraahdo qaabkay u heshiin karaan ra'yigaaga ka falanqeey ahaan macnihii ma awood qaybsi mise qof walba intiisa inuu joogo mise maarkaysa si kale maxaad is leedahay way ku heshiin karaan marka ugu horeysa waxay ku heshiin karaan waxa weeye macnaha ugu hadda awood qaybsi ma jiri karto because hadda waa hadda shabaab dawladdu waa ku jirtaa qaybsigoodana waa heleen laakiin kuwani waa kuwa leenaa u sheegay damjadi marka haddii heshiiyaan waxa weeye waa waxa weeye macnaha si uu ciidamo cusub u helo ciidamada la dilay oo dhanna waxaad moodaa inuu shabaab ahayd waxyaabaha uu heshiiskooda ku rabo ugu soo gacan gelinayo uu leeyahay inuu cadowgiinamay marka hadda isagu waa garabka shabaab ee nabadda qaatay uuna waxba uguma doonaa kuwan kale dadka isu qarxiya horta waa inaad ogaato marka haddii la yiraahdo heshiiyaan waa uun mushirqool kale oo uu doonayo inuu maamuladan kale ku qabsado shabaabkuna waa wuxuu isagu ku arko way qodobkaasi waa fahmay mutaxallil laakiin mutaxallilka waxa weeye waxaan u malaynayaa internet problem inuu na soo kala dhex galay laakiin waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono haddii allah uu dale uu ka raali noqdo su-aalo muhiim ayaan weydiin doonaa waxaana rumaysanahay in jawaabo waafiya uu naga siin doono ma arkayse heshiiska dooxa ee shabaab iyo dowladda xasan sheekh maxamuud aqoon yahan adoo raalli ah qadka mar ciladii timaaday laakiin hadda waa okay heshiiska macnihii ay heshiin doonaan macnihii ma wuxuu u dhigmi doonaa ra'yigaaga in qolo walba iyadoo meesheedii joogtaa la wada shaqeeyo oo dowladdii soomaaliyeed la wada qaato mise yacni inta hadda bannaanka jirtana in la ciidameeyo oo dowladda lagu soo daro oo tuutaha qaranka soomaaliyeed loo geliyo markaas kadib gobolladaba ha ku qabsadee qaab noocaas miyaa macnihii loo dhigi doonaa bay kula tahay sawirka waxa weeye wuxuu dhigi doonaa labada ciidan baa la isku dari doonaa waayo dee ugu horeyn baa ciidankii kale ee farmaajo sameeyey maaragtay fikraddan iyo ideologiga Al-Shabaab ku shaqeyn meesha laga saaro waa la xasuuqays jarnaaladan iyo saraakiishan la dinayo dhanna qayb qorshaha ka mid ahayd marka saraakiisha cusub ee shabaab baa la keeni doonaa waxa dhan waa la soo dari doonaa waxa weeye doonaa dowladdu way heshiisan sameynay xubno cusub waxaad arki doontaa xubno badan oo dowladda hadda ka mid a oo shaatigooda la soo baxay oo sheegi doona inay maaragtay shabaab dowladda ku matalaan ujeeduduna waxay tahay in saddexdan maamul gobole ee isaga hadda uusan maaragtay wax lagu kulahayn uma maamulin oo koonfur galbeed iyo ugu horeyso jubbaland iyo puntland ayuu weerari doonaa bareeskiisa ugu weyna waxa weeye macnaha inuu maaragtay jubbaland tago aan dhehe macnaha inuu puntland tago koonfur galbeedna ka takhaluso meesha ugu dambeysana waxa weeye maaragtay in hadduu ilaahay ku roon yahay markuu koonfur xalisto isagoo xooggii shabaab isticmaalaya ogow hadda macnaha soomaali badan baa shabaab lagu siraa puntland dad badan baa maaragtay fikraddaa qaba haddii koonfurta shabaab ay wada qabsadaan oo dhan maamuladaas waa lagu hoos kici doonaa waayo fikrad islaamiya dadka laga gaday soomaaliduna diinta waan jecelnahay dhammaantiin laakiin waa sidii cali yiri oo waxa weye kuwii la dagaalamayay markay diideen inay kitaabka qur-aan kula heshiiyaan wuxuu yiri maca alkalima barib oo min taxti khabiis markay yidhaahdeen kitaabkan isku afgaran uu ogyahay iyagu inaysan kitaab u soconay rabeen inay dilaan isaga waa lagu qasbay fiiskii cali haddaan taariikhda ku noqdo alina waa ay dileen kuwii khawaarijiinta marka waa saasoo kale da soomaalinimo uga laakiin hadduu dhibaato weyn baa uga imaan doonta marka ujeedadiisu waa wey isaga inuu sistemkan federaalka ku baabiyo oo haddana u nasibka federaalka naftigiisa daweli maano xadgudiyo maaragtay batiyoonba ka timid marka ujeedadu waxa weeye waxaad moodaa jidkii dimuqraadiyadu rabaa inuu ka baxo oo ujeedkan waa shabaab ku maamuli u dhaho adduunyada ugu hanjabo u dhaho dhib kaloo soomaalida ka imaanaysa ma jirto anaa waxaan maamulaya halaydaayo kale marka waa un tallaabo kale oo xasan u qaaday siduu maaragtay ukeligitalis doonayo inuu kusii fido way ma waxay u ekaanaysaa marka somehow ma sidii afghanistan oo kale oo yacni ciidamada shisheeye markay baxayeen eraboorka aan loo dhowaanin oo la nabadgeliyey madaxweynihii uu boorsadiisi iska qaatay ee aan la taabanin dowladdii meesha iskaga tagtay laakiin maarkaysa ciidamadii labadaba la isku dhafay oo hubkiina laga dhigay sidaasi miyay u ekaan doonta yacni
معيداً كأقرة يا إسكوبير دونا ماركيس معنيه ملاحظة ماشي ولقى ساري الدولة الصومالية سيدي أفغانستان أوكله مسه ماركيس الدولة دي أوتشوكته يا قوة دور كأيو قوة هذا فدرال كا أنت الله إسكوب درويحي شوكة سيدي أسلقوا عيدا ما يندونا معنيه هذي أفغانستان تصارع دوسق أنا سوق هذا إنه قاب كأيوه الشقين دونا سيدي أبو نقول دونا هذي له شيء المعارين وارنت أفغانستان وواحد لغة إنجليز كالويرة total chaos جبهات عدائي مريخن كي عزمة النيتية حلفاء إلى النساء المرجوري دولتنا ساسة كلها بسكون وقت يكون عطي مركا إن من كي وحوي دالبانا معنا فاكيم بيوبو يعني يوم مركي واسو قرن وحدهم بالوريجين حسيا شيء شباب كوهودي دالبانا وكلام الله عن دولتنا ولي ودسنتا دولت سومالين ودولت قبيلة قبيلة دي وهوبيسي مركا شباب كحوق ما الله عن هنا سومالي جيس كيلا كجيس دالبانا وكلام قبصان لكن حسوا حدونا يعني سوق ماشي جوجا وشباب سوق قريو عندما ذكر النبت قليل أفريقيا الجوعان كذي مركو شباب قصو قليل وسيستم كي زينكو بريك تقص مريو أما وبيح قليل أو السدي قوة النقلان إنه يراد عيد إنك الشيان الله ما بعنا إسكت تجا كذي من واحدا إنت سكو هذا يو إنه السدا مارك تي سو دون يا مارك أميره هو نقلا كله أو حكومه أو مارك تي قبل ذيك الودولو حسن وجدد زما عودن بيسانو مارك تي شباب فراك صاروا سكونا كعرو ومارك تي ملا خطو نقول دون يا إن من كانوا أنتوا دحق العيدين كيس وغيره كم العيدين كيسيو سردون كيسيو حسنا وكده كو شخصيات بنا بيهر تخارجين دوران وما رأيت كوجيرة نينك صول خارجين وحد وقتها وانا جيدين وحصلنا شقيو كوا بين بنا بارلهان كبد ولا خارجين دورا هدين سندير وبري بالو باللهم بهاو شواي واحد كعب هشيس عند كوري تمادا إن من كان سنبا ما بعود على سين دورا مركا إن من كان سنبا كنا بقولين ما كوجيرة واحد تايسان كوا عرب عربي إن سيدي أفغانستان وكلا على جبين وحسكون حياة هاي هو ما رأيت بوري بيا سكون داتي وكلا هاي سنة هاي نحن كان لسه قريب ترتيب ترتيب نقطة صار الله قبته كده من عيدنا كجنبى صار الله صاروا المعركة هي دولة كورو يعني حراش كي دكريز وحسن صاروا صاروا مركا حتى معنا الله ما دي كره حتى معركة هي شباب هو حيالها هي الربان هي جاي أوصل قليا لكن الدولة دي ما يمكن السينية يا كرسي الدولة دي لا فريسان يعني وجدود الواحد تعيين ومعركة هي نعمل قبل ذلك على سبجيشن قصة ما هي عمو توتر الجميع بقبضه قعدت كله السيد أنا ومارك دي كوجي هو حكم كلي تلسة حسن واحد وعندنا واحد وصلنا يا وين وصلنا حكمه يين والعقل ويس هذي أنا أقول قلنا مرك شباب شباب ايديولوجي أما منهج بيوتين منهج كسوح القرآني إن دولته أي كافرة هاي مرتد بيقوي قانون قفك الدولة وشقية داقود قفك كشقية كتابك إلهي أن دولة لقو معمولين إلهي دولة دي عبد الله السيد أسيكون دجال بيجرين كتابك إلهي بان ردنا إن دولة دلوقو دقو يدل كسيدا سيلهاي إذا مدى الصماليا وحلو دلي جري داقود كأيي أدقى اللمان أي دفاعان أيي شباب كأدلي جرين أسكري الصماليا خوية السلانتا أما يايا وكأي بسنة إذا نبومبا إيا لو قلي جري دنبيشة وحلو جري آقراء إيا لك لساريا ومرتدد سيكستو إياها طبا مركا شباب هدي أي أميسيهين dawladdu in dastuur wadci ah daaqood ay ku dhaqbayso heshiis hadii la soo qaato ma dawladdi ayaa kitaabka kariimka ah macnihi toos loogu xukumaaya oo dastuurka imiya la tuuraya mise shabaab ayaa ka tanaasulaya hadafkii ay dadka u dili jireen ee ah kitaabullaahi aziz lagu maamulo Soomaaliya anagana kitaabkan dooneyna dalka inaan ku dhigno say wada shaqeyn doonaan yaa tanaasulaya waxaa uu shaqeeyayaan waxaa horta waxa lagaa shabaab naftigood waa dhow guruub isku jira kuwa kitaabka ilaahay aan kalimatullaahi culiya inay noqoto way ku jiraan hase yeeshee ragowda sarsare iyo wuxuuda sarsare waxay noqdeen waa ur qabiil oo maareeytay dana qabiil wata dana hoose wata oo maareeytay boqolkiyo boqolaan shariicada la dhigi karin hadii ay ku roon yahay waana firqooyin fara badan oo isku jira marka iyaga naftigooda laga yaabaa inuu xasan uu qorshiis inuu yahay fiir xasan waa nin reegalbeed أنا ما رأيتي يا دولة كل دولة قلبي كقرصان يا من نقان لكن سلوح حكومة يو ما رأيتي وحوي وواحد شرع الإسلام كيو أرنتر بنان كا برلمان كسيلة شيء كان دي وحوي أنا مشتركين برو أركا خلك برلمان كوايو كتاب إلهي أي كتاب كلا كده من سفيستين وما رأيتي علماني اللي قالوا مركا اللي بدو واحد مدة تنازل مركا اللي قالوا والسكوي ما دو ده أول بقول شغالين جرين
marka ma xasan kuma dhigirado ma aragtay inuu yiraahdo kitaabka laan ku xukumi xasan diinta barnaamijka diin islaamka barnaamijka iyo ma raba ninkani lacag waxa uu baraba waxay soo eegtay inuu shabaab gato inuu yimsado oo ma aragtay yiraahdo meelo hoos hoos loo sarayo laakiin haduu ilaa guur yahay de beeshan caalamiga ay soo uga gadiyo haduu yiraahdo saas laakiin haduu xasan de qof aqal yahay ma aragtay nimanka shabaab soo xareen kara sharciyada islaamku buuxdana wadanka waxa uu xukumi kara oo ma aragtay dawladda hoose iyo maxkamadda islaamiga cadaalada laga saarin kara baarlamaan cusub iyo sharci cusub oo kitaab quraan ku sameeyay waa la sameyn kara laakiin xasanin fikradaha fiiri xasanin wadaninimada Soomaaliyeed iyo diin islaamka oo iswaafaqsan isku qaban karo isku qaadi karo isdhexgelin kara maaha ma aragtay hadda wadamo badan oo muslim waxaa jira macnaha constitution-kooda ay qorteen oo kitaab quraan ku fadhiyaa sharci kastaa uu qorto kitaab quraanka